وحمقالة ضبرة اي قبل كتوك درسي وين لوغو سودوية سلطان فاس حرديدو دوان لوغو علي مساري مقالة هرقيسي عاسمة دو سومالي لان ان او نقطة سلطان کا دلن يرد اي قبل ضبرة اي سومالي لان قاركم دا دلن يرد اي سودوية سلطان کا وحال قاسي کا اللا يو حكم دا هدل دو دي انا اقو عبدالغادر حاش علي ماتا وحالكم كي سودوية نا سلطان کا دلن يرد فاس حرديد بره او اه سلطان کا دلن يرد قبل ضبري او سلطان کا قودة او ماتا هلكنا نكو سودوية نا waxa weeye suldaan aan isla garanay marka dhalinyarada gobolada maanta inuu wax ku soo kordhin karo oo loo baahan yahay marka hawl ay tahay in maanta ay la iska kaashado in dhalinyaradu soo jeesato in dhalinyaradu dadkeeda iyo dalkeeda iyo mustaqbalkeeda ka fikirto marka ragana waa ragii ugu firfircoonaa ay ah ka fikiray marka inay maanta dhalinyarada u sameeyaan marka een hoggaamin wanaagsan u sameeyaan waxaan halkan ku soo dhaweynaa suldaanka dhalinyarada gobolada bari suldaan faas xadiid bare madam aan nahay dhalinyaradii gobolka Togdheer dheer aad iyo aad baan soo dhaweynaa suldaanka halkan waxaan noo joognaa soo dhaweynta suldaanka dhalinyarada gobolada bari Soomaaliland suldaan faas xardiid bare oo maalintii jimcihii toddobaadkan lagu caleemasaaray magaalada Hargeysa een run ahaantii haddaan nahay dhalinyarada gobolada bari aad baan u soo dhaweynaa suldaanka waxaan rajaynaynaa in mugdiga badan iyo dhibaatada badan dhalinyarada gobolada bari inay u noqoto jawaabtii een ay kaga bixdaa dhalinyarada mugdiga waxaan halkan ku soo dhaweynayaa suldaanka dhalinyarada gobolada bari kaas oo ah mid waxa weeye ay dhalinyaradu ka tashatay aayaheeda oo ay ku doonayso inay waxa weeye uu noqdo briishkii isku xiri lahaa ama wax qabadka dhabta ah ee dhalinyaradu ay doonayso kii ka caawin lahaa halkan waxaan ku soo dhaweynayaa suldaanka dhalinyarada gobolada bari suldaan faas xardiid bare oo jimcihii lagu calaamisaaray Hargeysa waxaanan u ducaynaynaa waanan soo dhaweynaynaa suldaankana waxaan leenahay noqo kii dhalinyarada gobolada bari oo dhan waxtarkooda iyo wanaagooda ka shaqeeya suldaan faas xadiid ayaa isaguna uga mahad celiyay dhankiisa dhalinyarada gobolka Togdheer soo dhaweeytan iyo u sameeyeen dhalinyarada magaalada Burco sida diirinay iigu soo dhaweysay magaalada Burco oo ah magaaladeedii marka labaad waxaan leeyahay bulshada reer Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer maanta tartan baa lagu jiraa tartanka lagu jiraana waxa weeyaan waa tartankii kaadhadhka sidii loo qaadan lahaa nin walowba adigu ciddii aad doonaysa ha dhow u coday oo codkaaga sii laakiin waa inaynu ku dadaalaa inaynu qaadanno kaadhadhka oo aynu noqonaa kuwa ugu badan ee mar kastaba iyagu u heelan danta qarankooda iyo inay muujiyaan muwaadilnimadooda muwaadilnimadana waxaa muujinaya waa inaad qaadato wixii muujin astaantii muujinaysa qarannimadaada iyo waddankaaga Cabdillaahi Xudeyfi Aerial TV Burco